السلام عليكم dhamaan saaxiibada qiimaha badan soo dhawaada in la yahay meel boodnu dafeed ka joogtiin fadlan waxaan ka dalbanayaa hadaan ugu cusub tahay dinalka naas subscribe noo saarta hadaan horan u joogtay aad u mahadsan tahay dhamaantiin like saar fiidiyowga si meel leer u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigu kala soo dhawaada in la yahay horan waxaan idin kaga balan qaaday saaxiibyaal channelka in aan news ka tab tab aan idin kula socodsiin doono oo wax hadda kadib maqnaasho ay jiri doonin أنا أمي سنتي هين مرة مرة بصحة سود ولا فنس كيجة ما ضح أي سعر هين أصحاب القيمة بدن إن همين هالوقت أجد إن هرت بريمير ليج وكل قومهم سنة إن جلس يا أرسنال ما سنتي أوها ما تفكس قومهم سنة أو كهلا إن كاس معهم إن بريمير ليج حل عيارات كان حل عيارات كان بريمير ليج يا كرة تفتح مع كحنا كبدا عقد من جيس زيتي إن عياريان كي هراء مهليجي هراء كحنا كبدا عقد ليفربول جيمي كاراجر oo asagana maanta macnaa iska sport si cad u sheegay kooxda kula tartamaysa Man City horyaalka xil ciyaareedkan Jimmy Carragher asagoo iska sport wareysi siinayo wuxuu yiri xil ciyaareedkan kooxda kaliya ee Manchester City cagta u saari doonto waa Raiders Liverpool oo haddartan kaalinta labaad horyaalka Premier League ku jirto een xil ciyaareed kasoo ku bilowdayna Liverpool adiga dhawad ogtiin mareerid kaar qaataan marti Tottenham loo qabto qabac ku bilaawtay saasay oo tahay Liverpool ma aha koox kaftanto koox dheel qaadata ma aha koox dibceeda beenbeen lagu qaatana ma aha een wad hadalkan kaalinta labaad ee Liverpool ku jirta waxyaalo badan aan ku soo xusuusinayaa Liverpool kooxaha Premier League labaatanka kooxood waa kooxda kaliya ee xil ciyaareedka number 6 buuxa ama ciyaariyahan professionalkiisa number 6 ka dheelo oo u dheelin waa macna kooxaha kale number 6 sax ayaa heystaa Liverpool laakiinse number 6 ma heysto saasoo ay tahay waxay ku jirtaa kaalinta labaad Premier League xil ciyaareedka bilaawhiisa kooxaha loo qabtay Liverpool oo Tottenham ay ka mid tahay oo naga la raaligelin maxayna taray raaligelin waxay tartaa malaan marka Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay xil ciyaareedkan qoobka waxa u saari doonto Man City Liverpool sidii xil ciyaareedada la soo dhaafabo aan ku arki jirno Man City inuu qoobka u saarto Liverpool marka taas aan ka soo gudubno Liverpool hadda waxa la kala aaday waxaa la kala aaday break oo waxa la isku soo laaban doonaa bishan 26-keeda 25-keeda la isku soo laabanayaa si toos ahna waxaa kulanka ugu horeeya Premier League dheeli doonaan kulanka loogu xiisay xamaasadda badan yahay Manchester City iyo Liverpool oo dheeli doonaan dabcan Liverpool waa team 12 ciyaariyan ka kooban midda ugu badan oo aan isoo weydiinaa waxa ahayd maadaama aniga aan taageernimada Liverpool aan cadeystay dadka badanaa marka waxay ii soo qorayeen hayee 25-ka bishan is diyaari itixaada noogu maane mar waa Liverpool lagu saaraa never give up bidan Liverpool waa ma fahmino 12-39 ciyaari hadii ku dheela xitaa kalsooni aan ku qabaa aniga tiimkayga mar walba waa aaminsanahay okay intaas aan macnaha jawaab idin kugu filan taageerayaasha kaleeto marka saaxiibyaal Liverpool horyaalkeedii 20-aad xil ciyaareedkan ma qaadi kartaa daalka Man City ka muuqdo awisa Liverpool ma ka faa'iideysan doontaa ha marna way ka faa'iideysan kartaa way qaadi kartaa Liverpool horyaalkan marna ma qaadi karto halka ay ku qaadi karto waxay tahay suuqa January markoo taas u furmo macalin Klopp dhaqaalaha deal la siiyo oo boosaska Liverpool ka dhima Liverpool ani maanta ma ku dhahay weerarayaan ay rabtaa ma ku dhahay shan ciyaariyahan oo waxay haystaa weerar ka dheelo oo daqiiqad walba gool dhalin karo Mohamed Salah oo miisiga Premier League Darwin Nunez oo xoogaa fudeed yar ku fudeed yar bisa ku furmaanay Darwin Nunez waa ciyaariyahan top ah waa macna Darwin Nunez oo xiriis oo fudeed ah bisa ku furan striker ka dhameystirtiisa wuu ku fiican yahay Mohamed Salah Darwin Nunez Jota Jimmy ilaahay beerka ku mid Luis Diaz oo number 7 ku ugu fiican garab ee Premier League aan dhihi karo iyo wixii kale soo raaco oo Jogba xitaa marmar garab laga dheelisiin karo maanta ma ku dhahay Liverpool aniga suuq markuu furmo weeraryahan u doonaa ama striker u doonaa ama garab ciyaariyahan kad ma ku dhahay laakiin si Liverpool laba meel ay kaliidataa adigana waa ogtiin anoo oga labada meel ay kaliidataa waxa waaye mid ugu muhiimsan oo qofal buu ogya waxa la harto dhax lambar 6 buuxo kubada difaaca iyo isku xiro iyo maxaa laa qadka dhexe isku xiro weerarka iyo isku xiro waa u baahan tahay Mark Allister waxaa laga yeerisiinayaa kulamada u dambeeyay dhan aan lagu cabcaminayay lambarka 6-ka ciyaareenka professionalkiisa ma aha lambar 6 inuu ku dheelo
macalinka ugu qaado dhalaabso ku qaatay ciyaarahanka wuxuu ku dheelay kooxda Brighton wuxuu ku dheelay number 6 ku kaga wuxuu ku dheelay number 8 kaga dheelay Argentina markuu joogo number 8 kaga dheelay macna Di Maria iyo waxa ku dhana Messi ku badaa u geynaa Di Paul aad dhaxda 6 ka uu istaagay Argentina xitaa shaqo kuma la ciyaarahanka saaso eeta waa ku soo dadaalay kaalinta labaad ku joognaa January markuu furmo midaas waa marka hadii Liverpool number 6 hadii ay keento oo hal difaac dhaxan ay ku soo darsato center back ay hal number 6 ay ku soo darto labadaas hadii la helo Liverpool horyaalka way qaadi kartaa ma ahan oo ma ahan hadii hore markuu January la gaaro aysan labada saxiix aysan sameeynin option ka waxa soo gali karto Arsenal markaas anigaas aaminsanahay wixii fikirkaaga waan la wadaagi kartaa halkaas ay ugu gudbaya Liverpool xaliba buu hadalka ugu gudbo saaxiibyaal oo ceebti adduunka dhacday habti adduunka dhacday kulankii Arsenal kulankii Chelsea iyo Liverpool ciyaariyanka Man City ay soo gadatay Kovacic oo waxa la arkay halkaas oo idin saara fiidiyooga codkiis waa idin ka xiraada kis ana caadi waa hadal Kovacic waa u deedin Kovacic ina dhig blue uu ku jiro goolka markii la dhaliyay oo goolki saddexaad markii goolka 4-4 markii uu dhaliyay Balma yes oo taagan yahay Man City qiyaama walidan qiyaami ciyaarihana in jecleen ma keensateen waa sababta aan Liverpool taageerideeda aan u banay u soo bandhiga waa waxa jacaysha lama qarsado Kovacic waa kaasa yes oo taagaya marka ceeb waa leeyahay Man City tan waa ku dhacday Kovacic Stamford Bridge markii la joogay 4-4 ciyaarta markii laga dhigay yes oo taagaya marka social media saasa loo wareejinay labada maalmo waa labada maalmood oo dhan mideeda kale asxaabta qiimaha badan ciyaarahan Liverpool ee raadinaysa qadka dhex dheelay oo meelahaas joogay waaba kana Liverpool iskaaga talabaxay loo leeyahay ana mideeda kale la yaabana waxay tahay Liverpool ciyaarahan ka soo dalbad maxay kooxaha dhan ku soo raadsadaan meera kooxahaana saf u soo galayaan midaas la yaabana hadii ciyaarahanka aan ka talabaxno waxaan qaadanaynaa ciyaarahan kale oo number 6 u dheelay Southampton inuu joogo oo maleeyahay Southampton Serbia u laabatay maxaa ka qaldan aniga Crystal Palace miyaa inuu joogo oo maleena midkaas soo qaadanaynaa hadii oo kana waa maanta marwaari wiji maxay soo mujigeeda maxaa ma saan mugdiga ma madowgaana ay soo dhiginka iskaraaba ay marsan asxaabtii qiimaha badan aad u maasan tihiin inta saaydin ka dabgeey marka soo dhawaada aad leeyahay jalalka general kiin waaye gowdhan walaashiin waaye insha Allah isbuucii soo socodna studio noo sameyn doona hadoo ilaa idmo oo wali ah oo ala cajabtaan aad u maasan tihiin muqaalkan haduu ku cajibiyo iyo haduu ku cajibinimbo ani waqtigayga soo galay like iska saar subscribe iska dheh gambaleelka furo wixii ay qaybta commentiga aad baa u mahadsantihiin see you again another time bye bye